waxa magaalada dhuusamareed maalintii labaad ka soconay shirkada dib u heshiisiinta beelaha deegaanada maamulka galmudug ay garwadeen ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankii inta socday ayaa waxa ka hadlay ergooyinka matalaya beelaha dowlad goboleedka galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabri oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dhiso maamul galmudug ah oo loo dhan yahay. Waxaan rabaa walaalayaal, galmudug waxyaabo badan oo dhaqan la xiriira oo ay u baahan tahay inay ka daawoodaan jira, waana ogna. Arrimahaas waxaa ka mid ah inta badanna ah wax kala gaara beelaha ood wadaagtaa, kuwa dhowr oday kala tirsada iyo kuwa 20 ama 30 oday kala tirsadaba. Kuwa hadda uu ka hadlayay Dr. Baadi oo guddoomiyuhu, waxaana loo sheegoo na loo xaqiijiyey, aana aaminsanaha inay sidaas tahay, colaadii colaadaha galmudug ka dhacay ugu adkaa mid ka midana inay ahayd dadka laga hadlaayana 2 oday iyo 3 oday ay kala tirsadeen. Waxaa jira colaado galmudug, waxaan u malaynaa hadda meesha waxay ku fadhidaa Soomaaliya oo dhan, haddii la raadraadiyana waxaa suurowda hal beelo inay ka maqanta. Beelahaas isugu yimaada 4 iyo barka Soomaaliya, qaar isu jira iyo qaar 2 oday iyo 3 oday oo la sheegay isu jira. Waxaa dhex yaalla dhiig, waxaa dhex yaalla dhul, waxaa yaalla waxyaabo badan. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta galmudug oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in meel wanaagsan ay marayso shaqooyinka ay qabatay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Duminay dadkii waxaan geyna guryahoodii, qolooyinkii deganaa xeeraan geyna guryahoodii, ay ka baxnaayeen 3 sano ku dhowaad, kuwii guushan deganaana guushan guryahooda geynay, koox kastaba isagoo gurigiisa ku hoyanay oo aan cabsi ka qabanin ayaan uga soo tagnay horta meeshii xeraare iyo guushay ahayd Faqr Maxamed Marka. Waa heshiiyeen. Waxaan uga soo tagnay meesha ciidan qaranka Soomaaliyeed ah oo deegaanka amnigiisa ilaalinaya waxa soo tagnay. Waxaan ka soo tagnay maalin dambe aydan hub lagu dhex qaadan karin deegaanka dadku ay degan yihiin, oo waxaa lagu tagnay ka ah qoryaha la furfuray oo baabuurta la xereeyey oo ciidanka qaranka uu amniga sugay waa uga soo tagay. Waxaan uga soo tagnay dadkii oo guddiga samaystay, dhallinyaradii, haweenkii, aqoon-yahanadii, odayaasha dhaqanka oo guddiyo samaystay midaysan, oo hadda ka bacdi wax alla wixii khalaq sameeya dhinaca looga soo wada jeesanana waa uga soo tagay. Waxaan uga soo tagnay marka colaadii oo inta god u qodnay oo kafan ku ridnay, aan ku wada aasnay, oo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha guud ay ka qayb qaateen, iyo dadka hogaaminayay madaxda siyaasadda ahaa iyo hogaaminayay dagaalada ay ku aaseen, oo aniguna ku yidhi ruuxi kasoo bixiyay godkaas colaada, godkaasaa lagu aasayaa is-ilaashiga marka colaada mar wax kasoo saari kara meesha. Maxamed Tawane Ciilaaw, wararka telefishinka Star, Ruusamareeb.